بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضوضي مركز طيب شوتان بكسر لوادة تي في عالمي هون كيبل تي في وما تنسيب يلا أنا ورئيسي كقاعد نوقي وكده كي مقالة كونهيجن نسافر كدولة الصومالية أوفر دي ويوروب دكتور علي سعيد فقي بكسر لو تي في عالمي كسفر. هذا ما حسنته. وهرين مدن سفر واحد وبحين جالس يساب الحالة دكود سفارة الصومالية دلتا سي بلجم يجودهن قارة يوروب أو سفير كده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدات كور قبتين مدة 20 سنة كل واحدة سفارة الصومالية يوروب كويل مفرنين لكن سوى حاسورة شيء تضبط السنة قدام بيسي ماركت إن صوماليا markay intaysan ka bixin marxaladan transitionka dawladii Sheikh Sharif ayaa safaaradda maaragtay Soomaaliya ee Brussels la furay ay bilowday inay shaqeyso kadib waxaa ku xigsaday safaaradda dawladda Xasan Sheikh madaxweyne Xasan Sheikh dawladdaas oo si toos ah safiir u soo magacaaday magaalada wadanka Belgium Benelux la isugu yiraahdo oo maaragtay safiir Belgium ka Netherlands iyo Luxembourg iyo European Union runtii aniga hadda waxaan joogaa meesha muddo 3 sano ah howlihii la rabay inkastoo sida la rabay howlihii looga qaban laakiin howlo waaweyn ayaan ka qabanay jiritaanka safaaradda Soomaaliyeed way muuqataa howlo fiican ay qabtaan xiriirka oo maaragtay dawladda Soomaaliyeed iyo European Union ka dhaxeeyay uu adkaaday xiriirka maaragtay Soomaaliya iyo wadamada kale oo maaragtay ama dariska ah ama wadamada kale oo la isku yiraahdo African-ka ama Caribbean-ka iyo Pacific-ka Soomaaliya kaalinteeda ayay ka qaadatay marka runtii safaaraddu waxaan dhihi karaa inkastoo ay markasto dhibaatooyinka iyo waxqabad la'aanta wadanka arrimaha Soomaaliya ka jira ay wax u dhimi karaan haddana maaragtay safaaraddii kaalintii laga rabay waxaan qabaa inay ka soo baxday dalkan dhammaan baad ku sugan tahay hadda kulamo wax la yeelatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan dhammaan ujeedada ugu weyn ee ka wada hadlaysay maxay kamid ah horta sidaad ka warqabtay safarkan waxaan u imid arrin ku saabsan dhibanaha Cabdulle Ahmed oo wadankan lagu haysto muddo ku dhawaad 17 sano Cabdulle asagoo 15 jir ayaa dawladda Denmark qabsatay iyadoo ku eedeynaysa inuu maaragtay yahay nin maaragtay violent ah kadibna waxay yiraahdeen ninkii maskaxdii ayaa laga hayaa marka sidii looga bilaabo ilaa hadda wiilkii isbitaal buu ku jiraa oo maskaxda ah daawooyin joogta wararkii intaan akhriyay iyo waxyaabaha ay waalidkiis ii soo gudbiyeen waxa muuqata in daawooyin culus ay ku socdaan haddana maaragtay waxaan u yimid in wiilka Cabdalla uu yahay wiil Soomaaliyeed uusan dhalashada Danish ka lahayn maadaama uu Soomaali yahay in waalidkiina rabo wiilkii in wadanka laga kaxeeyo in isbitaalkaas aan ka soo saarno aan Soomaali wiilka geeno taas ayaa ugu muhiimsan imaashaha intaan u imaaday rajinta laga ma ka qabtaa in kiiskaas uu noqonayo mid sidii waalidka dhalay Cabdulle iyo guud ahaan Soomaalidu ka dawlad ahaan kiiskaas ku guuray rajinta laga badka qabtaa ka safarhanada horta runtii waxaad ogaataa kiiskan waa kiis soo jiitamay oo hadda aniga ugu horeeyo waalidkii dhalay iyo shacbiga Soomaaliyeed oo halkaan ku sugan hatta kuwa Ingiriis ku sugan ayaa maaragtay dhaqdhaqaaq sameeyo mudaharaad sameeyo wiilkii la soo daayo
faamilkii meel yar kagama soo harin looyaray qabsadeen tii way suurageli weysa ilaa hadeertaan maaragtay xujo aan la garanayn ayaa meesha ka muuqata marka ka dowlad ahaan anaga rajadeena ma xumo laakiinse waxay ku xiran tahay xiriirka wada shaqeyn ee aan la kulano oo aan kala kulano dowladda Danish-ka taana waa arkayna hadduu ilaahay yiraahdo ka safaarad ahaan markii laga yimaado wada shaqeyntaas ma jiraan habab kale oo dee loo badbaadin karo Abdul iyadoo loo adeegsanayo yahay wiil Soomaaliya oo aan dee haysan dhalashada saa sheegtay dalkani Denmark horta ugu horeysa diblomaasiyadda waaye taana anaa u imid hadda taa hadday shaqeyn weyso waxay noqonaysaa in maxkamada la isla aado maxkamada ka duwan maxkamadaha inta maxkamada adduunka in la isla aado taana waa arkaynaa sidii maaragtay ay ku socon karto laakiinse waxaan rajaynaynaa in dad un lala hadlaan waayo waxaa muuqataa maamulka ama dadka Cabdalla haysto inaysan runtii ogoleen inay kasoo jawaabaan dacwadaha ama su'aalaha la warsaday markasta waxay ku wareegaan meel aan maarkino aanan garanayn sababtay ugu wareegayaan marka sidaas darteed horta waxaan fiirinaynaa sharciyan ahaan wadankan horta arinta maxay ka tahay waayo anaga waxaan leenahay war maalin kasta dad nagu soo celisaan maalin kasta na baryadaan oo na tiraadaan nin Soomaali ba halkan dambiga galay ama nin Soomaali ba halkan gardarro u joogo wadanka u sii kaxay ninka aan rabno inaan wadanka aan u kaxayna aad leedin ma wadan kartiin waa arin runtii u baahan maaragtay jawaab in loo helo mudana safiir guud ahaan waxa tahay safiirkii midowga Yurub oo wadamo badan oo ku jira midowga Yurub ay hawlo badan oo dhinaca Soomaalida iyo dhibaatooyinka haysta kala kulanta wali kiis noocan oo kala ku soo maray runtii case kan la mid ah weligay ma arkin maaha inaan intaan joogo kali noloshayda taa kuma maqlo waxa ajiib kale ani ii muuqda aanan garan karin runtii ii muuqda waxay tahay in qof xanuunsan waa la arki karaa waana la daaweeyaa wadan waxaan joognaa oo maaragtay Yurub ah oo caafimaadka ku dheereey laakiin waxaan garanaynaa sababta loogu diiday waalidkiisa inay arkaan sababta ay u diidan yihiin inay maaragtay dawladda toos ay ula hadlaan sababta mar walba su'aasha la warsada aan ahayn su'aal kale ay uga soo jawaabaan marka arrimo waxaa jiro runtii aanan fahmayn laakiin taana waa arkayna bal waa ka salgaari doonaa hadduu ilaahay yiraahdo mudane safiir weli waxaan ku jirnaa dad iyagu dalkan khaasatan dalkan Denmark waxaa jira dad iyagu Soomaaliya u dhawaan dowladda Denmark sharciyo cusub ay soo saartay ay qabanayaan oo ay sheegayso yacni dowladda Soomaaliya hadda marxalad cusub ay gashay isbedel baa ka dhacay marka dadkaasi waraaqay u dirtay dowladdu ay leedahay dadka qaar dib baan u celin amurtaas adiga wax waran haysa arrimahaas xaliya ayaan maqlay inta ka hor ma maqlin laakiin waa amuuro la mid ah wadan kastoo Yurub taa iyo mid la mid ah ayaa hadda ka socota maalin kasta ayaan la soo xiriiraan waxay yiraahdaan dadkan inaan wadanku ku celina ayaan doonaynaa marka taa wax cusub ma aha meel kastay ka socota Yurub waxaan u maleynayaa inay runtii dad fara badan hataa kuwa sharciyo ku meel gaar lahaa inay taaban doonto mudane safiir guud ahaan dhibaatooyinka ugu badan ee ka safaarad ahaan idin soo gaadha maxaad ka xusi kartaa horta safaarad hadda dhibaato culeys ah hadda soo gaarta male laakiinse waxaa noo yimaada dad Soomaaliyeed runtii aada u dhibaataysan aanan aqoonin waxaan u qaban karno dad Soomaaliya oo xirxiran aanan adag tahay sidaan wax uga qaban karno marka arrimahaas ayaa noogu culus inta kale maaragtay xiriirka dowladda la leeyahay waa mid furan waa mid runtii iska fiican aan dhib lahayn marka laakiinse arrimahaas oo kale marka aragtido dad Soomaaliya oo iska dhibaataysan oo qaxooti ah oo aan sharci loo ogoleyn meelahaas ku rafaadsan adna waxba ka qaban karin runtii way ku dhibaysaa marka kuwa ayaa noogu muhiimsan runtii waxaan aragno oo dhibaato ah waxaa jira dad Soomaaliya iyagu dalka Chechnya ama Ruushka gobolka ka tirsan oo wadanka Chechnya ay ku dhibaataysan wali goobahaas oo kala cabashooyin
safaaradaha mid ka soo gaaray meel kastay naga soo gaaraan. Chechnya kaliya ma aha, Ukraine bay naga soo gaaraan, waxay naga soo gaaraan Romania naga soo gaaraan, waxay naga soo gaaraan Bulgaria naga soo gaaraan, meel kastay naga soo gaaraan. Marka arrimahaas Soomaalida dhibaataysan meel kastay haysataa. Runtii waa in dadkii ay gartaan in wadankii hadda wixii hadda ka dambeeyo Europe way buuxsantay. Dhibaatada hadda Europe haysato waxay tahay iyagoo welwel weyn ka hayo dadka qaxootiga imaanaya, waxayna go-aan ku gaareen runtii albaabadooda inay xirtaan. Marka sidaas darteed waxaan dhihi lahay Soomaalida oo hadda wadanka ku nool runtii inay wadankooda iska joogaan. Ninkii intay dhibaatooyin soo mari lahaayeen oo baddaas ku dhammaan lahaayeen, lacag laga cuni lahaay, meesha markay yimaadaanna intii xero lagu xiro oo haddana loo diyaar garow sidii wadanka loogu celin lahay. Marka waxaan dhihi lahay runtii wadankaaga wadanka fiican ma leh. Haddaad dibadda ku dhibaataysan tahayna waxaa roon wadankaaga inaad iskaga noqotid. saxaatu safiir saan loo socono guud ahaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta way fara badaysaa carabooda. Ka safaaradahaan dadka iyagu dowladahan reer Yurub ay go'aansadaan in dalalkooda dib loogu celiyo oo Soomaaliyana ka mid tahay. Ka safaaradahaan dadku kaalintii laga qaataan dadka soo caawinaya. Haddii dowlad Yurub ay tiraahdo dadkii waan celinaynaa, annaga siyaasad waxaan qabnaa oo arrimaha dibadda oranaysa dadka hadday doonayaan inay wadankooda ku noqdaan, dowladda Soomaaliyeed waxay u sahlaysaa inay hadduusan passport haysanin in documenti uu ku safro inaan u sameyno go home, magarat travel document oo go home inaan u sameyno. hadduu yahay mid khasab ah, dowladda Soomaaliyeed siyaasadeeda kuma jirto khasab in maaragtay dadka ogolaan mayno maaragtay inaan warqad siino ama documenti uu ku safro qof aan ogoleen inuu safro. Laakiinse waxaa ogaataa hadda arintaa iyada culeyska weyn hadda naga haysto waxay tahay dowladihii hadda waxay go-aan ku gaareen dad badan ayay waxay la yimaadeen hadda sharci kale la yimaadeen oo leeyahay ninkan sharci darro wadankii ku jooga. Haddii marka taa timaado sharciyada u yaalo oo qaxootiga uu ka baxaya qofka wuxuu noqonayaa qof wadankii ku yimid sharci darro. Marka khasab ay tahay qofkii in wadankii laga kaxeeyo. labada marka xiriirka Soomaaliya iyo wadamada kale ay runtii wax u dhimaysaa, waayo anagii waxaan leenahay khasab qof kuma celinaysa. iyaga hadda waxay la yimaadeen inay dhahaan war qofkii qaxootiga ma sharci darro wadankii ku jooga. Marka taana qofka hadduu wadankaaga sharci darro ku joogo khasab waxa ah in aad ka saartid. Ma taa hadda culeyska weyn naga saaran, culeys weynaa naga saaran. waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha Yurub inay la yimaadaan is-afgarad arrimahaas lagu xalin lahaa. idinka safaaradahan iyo xukuumad ahaanba dadkii la celinaya hadday noqoto kuwa qaxootiga ee dalka imanaya iyo kuwa sidoo kale dib loo celinaya dhammaantood waxay ku doodayaan inay jireen nolol Soomaaliya ku noolaan karaan iyo aamin. idinka markaa roolkiina ma aaminsantihiin dadka halkan laga kaxeeyay muddo badan ku noolaa inay Soomaaliya dib u qabsan karaan? runtii horta Soomaaliya nin kastoo Soomaali lagu dhalay wuu la qabsan karaa, wax dhibaato weyn ma jirto. laakiinse dowladda Soomaaliyeed horta laba cabsi ayaa jirta. mid waa ninkay ku xiriirta qofkay ku xiriirta cabsi waxaa jirta ninka hadduu meesha tago qaaran loo joogin magaalooyinka ay u socdaan. hadda ninkii qofkii hadduu tago meel wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay ugu yaraan dhowr bilood uu isbixin karo. taa waa mid maaragtay meeshii taala. tan labaad anaga cabsi waxaa noogu jirto dadka inta ka taga dhalinyarada ah inay ku biiraan shabaab iyana dhibaato ay keento. waayo sida la ogyahay dadka isqarxiya badanaaba waxay ka yimaadaan Yurub iyo wadamada dibadda ee Soomaaliyeed. taa ina
dowladda Soomaaliya dhibaato ayay ku tahay. aan ka nimaadno dhinaca dhibaatada Soomaalida iyo guud ahaan howlaha safaaradda muddooyinkii u dambeysay ka safiir ahaan iyo wafdi ka socday dowladda Soomaaliya waxaad ku howlanaadeen damacii dowladda Kenya ay soo damacday badda Soomaaliya arrintaasi bal warbixinaysa. hadda waad ka warqabteen media meel aan laga sheegin male maxkamadda dhageysigeedii live baa loo daawanayay. Kenya Soomaaliya ayaa dacwada keentay iyadoo ay u keenayso waayo Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhaxeeya is afgarawaa dhinaca xuduudda badda. Kenya ayaa go-aan ku gaaratay inay xuduudaha sidii loo jaro moogiya si kale ay u jarato ay markaa haddana ay u ogolaato shirkadaha batroolka shirkado batrool caalami ah inay meesha shidaalka baaraan. taa waxay dhalisay in dowladda Soomaaliyeed ay ka dhiidhiso arrinta ay dacwadii marka hore wada hadal ayaana dhaxmaray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeed. wada hadaladaas wax miro ah ma dhalin. sidaas darteed Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay arrinta iyada ah inay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay keento. taa hadda markaan dacwadii anaga aan gudbinay Kenya waxay la timid wax la yiraahdo diidmadaas oo maaragtay markaa liiri bal waxaad ku diidnintahay la imaada. arrintaa waxay dhalisay in maaragtay dhageysigii uu bilaawdo bisha 19 September aan soo dhaafnay. kadibna Kenya waxay lahayd 2 maalin in la dhageysto, Soomaalina waxay lahayd 2 maalin oo la dhageystay. Kenya waxyaabay ku doodaysay waxay ahayd maaragtay waxaan runtii aan macquul ahayn. anaga waa idin kaalmeynay, qaxooti badan ayaan idinka qaabilnay, shabaab baan la dagaalameynaa, wadan xeebtiina ma ilaashan kartaan iyo maaragtay is afgarad baana dhaxmaray. is afgaradkaas ayaa khasbaya inaan arrinta tan la keenin maxkamad. idinkana waa kusoo degdegteen nama aadan hadlin. marka sidaas darteed maxkamadan wax ay xaq u leedahay inay keeskan anaga iyo Soomaaliya ay dhageysato ma jiraan. annagana waxaan ku doodaynaa keeskan maxkamadda ayaa xaq u leh, iyada ayaa dhageysan karta. mudan safiir markaan dul istaagno Soomaaliya waxay leedahay mar walba nabaddeedii anaga xaq u leh. dowladda Kenya waxay ku doodaysaa heshiis baan la gashay. maxaa keenay in ay Kenya ku dhigto ay tiraahdo wada hadal aan ku dhameysano hawleen? fiiri Kenya waxay diidaysaa haddii sharciga lagu kala baxaa la dhaho Kenya waxbay luminaysaa waayo waxay sheeganaysaa dhulka qeybtay sheeganaysaa ma helayso. Kenya mid kalena wada hadalka ay leedahay waxay rabtaa inay wax ku dheeraysato. muddadii ay ku dheeraysato sii dheeraysato in la gaaro 30 sano hadda kadib 30 sano wax la isku haysto kadib maaragtay Soomaalida waxay tiraahdaa ku qabso ku qadimaysid. marka tactic ceenkaas ah ayaa Kenya ay wadataa. marka sidaa darteed dowladda Soomaaliyeed way ka hortimid. keeskii hadda wuxuu yaala maxkamad. waxaan rajeynaynaa maxkamadda in maaragtay dhageysiga looyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u daafaceen inay tixgeliso in keeska mar kale uu yimaado maxkamadda si cadaalad loogu helo. dowladda Soomaaliya waxay qabsatay looyar caalami ah. dabcan waan ognahay dhaqaalaha inuu yahay dhaqaale aad u badan dhaqaalaha ku baxaya looyaradaas iyo doodii muddada socotay. maxkamad ahaan baad isku filnaateen mise waxaa jira dowlado iyo saaxiibo Soomaaliya leedahay ka caawiya arrintaas? horta waxaad ogaataa mar haddii oo dhulkaagii la qaadanayo lacag meeshaad ka keentay waad ka keenaysaa. si kastaba ahaatee dowladda Soomaaliyeed ayaa lacagtaas bixisay, iyadana ayaa go-aan ku gaartay keeska inay maxkamad keento, iyada ayaana lacagtii keentay. looyaradaas caalami ka soko looyaradaha ugu caansan dhinaca arrimaha badaha la isku haysto. marka dad aad loo yaqaano laga yaqaano hataa maxkamadda caalamiga laga yaqaano. marka farxad weyn ayay noo tahay in maaragtay dowladeeni ay si kasta waxaad ogaataa inay dad runtii
lacag fara badan ku bixaysa ay tahay, laakiin waa go-aan runtii u baahnaa in la gaaro si wadankaa loo badbaadiyo. niman safi hal su'aal oo kaftana jecel inaan ku weydiiyo niman badan waxaa jira Soomaaliya waxay gashay marxalad doorasho inagu weli arrinta badda ka bixin waxaa jira niman ka mid ah musharaxiinta tartamaya oo aaminsan in arrintan tahay campaign ama kiis sababta waqtigan loogu soo beegay arrintaas oo aragtado mayorta waxaan u arkaa waalidii ugu weyn inay tahay, waayo keeskan waqtigiisa wuu qornaa. waxaana loo sheegay bisha maaragtay March ee aan soo dhaafnay, marka ma aha campaign, looguma talagalin waqti, waa isku soo aadeen, laakiin ujeedada gaara laga lahaa in waqtigaa lagu soo aadiyay ma jirin. waxay gabagabadii barnaamijkeena u taagan guud ahaan dadka Soomaalida ku nool qaaradda Yurub hadday tahay kuwa sinis noqday oo sharciyada waaweyn dalalkan haysta, kuwa ku cusub hadda soo galay, guud ahaan mujtamaca Soomaalida fariintaad maanta u diraysaa maxay tahay? wallahi hadda waxaad ogaataa horta dadka dibadda ku nool ee Soomaaliya, wadanka Soomaaliyeed khasaarana way u geystaan, faa'iidana way u geystaan. khasaaraha ay u geystaan waxa waaye in arrimaha Soomaalida siyaasadda la isku haysto ay buunbuuniyaan oo meel kasta ay geeyaan. taa waxay keenaysaa in qaybsanaashihiis ummadda Soomaaliyeed kala fogaashihii ay sii badiso. faa'iido badanna way keenaan oo waxa waaye reerkii wadanka dhaqaalaha galo Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badan dadka dibadda ku nool ayaa bixiya. runtii farsamo iyo caqli ka duwan na way la tagaan hadday Soomaaliya tagaan. midda kalena way arag waaye dad aad way aragsan waaye, sababtoo ah waxay arkeen siyaasad ka duwan siyaasadda wadankooda lagu dhaqo. sidaas darteed waxaan dhihi lahay haddaad baad maaragtay waqti marxalad xun oo Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad u xun. sidaas darteed waxaa habboon in contribution fiican oo positive ah in laga bixiyo. in haddaad wadankii waxaad ogaataa in wadanka wadan Soomaaliyeed uu yahay, adigna mas-uuliyad kaa saaran tahay wanaagiis iyo dhismihiisa. marka qof kastoo Soomaaliyeed waxaa ku habboon in wanaaga wadanka laga shaqeeyo, wanaaga ummadaas laga shaqeeyo, si burburka iyo dib u dhaca wadanka soo gaaray looga baxo. adeeg umaasantay waxay dawladda waa safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya madowga Yurub ama qaaradda Yurub xasatan wadamada ay ka mid yihiin Belgium, Faransiiska iyo waliba Luxembourg. guud ahaan taas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi. waxaan waqtigiisa qaaliga uga mid celinayaa Dr. Cali Saciid Faqi oo waqtigiisa qaaliga na siiyey. sidoo kale dhinaca kamarada waxaa qaada ka ahaa Abdul Fali Cantar, ana Maxamed Haroun iyo Faris Saciid ku dhaafaya intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.